Ach, nicht geschickt habe gefehlt. Hallo, hallo. Wax yar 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 baan rabaa inaan sheego madax reer Soomaaliland waxaan badnayn ruuxaanti wax iska caadi inaan sheego yar baan rabaa reer Soomaaliland ha kalaan ka salaamay madaxweynaha ee ummadda Soomaaliland uu dhoofaya kam xaleeka fucking idiot oo ku dubo barok masalka madaxweynaha Soomaaliland wuxuu u socdaa berri markuu soo noqdo haddii ilaa ka dhigo arrimihiisa uu soo dhammaystay uu socday halkan waxaan kala hadlayaa ummadda reer Soomaaliland walaalayaal arrimaha madaxweynuhu sameynayo ha ka hortaginayaa yaa laga horiman yaa laga hortegin maxaada mid dalka ku shaqale iyo mid maxaafido wadanaya iyo mid kaleba bliis waxaan ka baryaya arrimahaas madaxweynaha inayna ka horiman tolobarteeda afaristaalka horma barane hagar ma baraakiga ku noqonaya sorry madaxweynaha inaan laga horiman please madaxweynaha Soomaaliland inaan laga horiman iyo raalli ahaada madaxweynaha Soomaaliland inaan laga horiman bartan ma bartay mugti inaan ka hadlo kanaan naxleeyo waxay ii sheegayaan madaxweynaha Soomaaliland dhinaca uu fadhiisana qaano uma baran madaxweynaha Soomaaliland inaan la nacnacleyn layrma baahniya madaxweynaha Soomaaliland inaynu hadal la gelin madaxweynaha Soomaaliland in wax hadala uu leeyahay waxaan ahay qoladaas unaanici ma jirto waa la seexay dekada waa la seexay airportka waa la soo tegaya sababta waxa weeye oo ma isaga dad dhammaynaya turkishka soo ka suuraya ka dagaalamaya yaa marka ma wixii turkisha balan haalin galay isaga suuriya ka dagaalamayan isaga raashiya ku meel muslim hayn suuriya ka xisaabta ma ciraaq meel muslim hayn marka waxa weeye waxaa la dhameynaya xitaa ciraaqa suuriya wuxuu u gelayaa inuu dhameeyo qolada maaragtay alqaacida ayuu gelayaa turkishku soomaali garan kuwana kuwa alqaacida iyo marka jooga dhameynayaan oo dadka masaakiinta maalin walba kurta laga jarayo ayaa loo naxayaa soomaali garan marka waxa weeye wuu la tegaya waa la tegaya wuu imanaya qoladaasa ka xumaanina wuu imanayaa imaraatigu turkishkuba waa kan ka dagaalamayaa iminka maxaa leeda suuriya suuriya meele muslim hayn suuriya maya dad muslim ilaahay ka cabsana meele hayn lakaa iska sabaqtay suuriya maya dad muslim ahayn dad rabbi ilaah ka cabsana meele suuriya ahayn way uu sameynaya taas iga sheekeeyo leerkaa neceba iga sheekeeya waa taa u sameynaya suuriya waa muslim waa dad islaama waa taa u sameynaya turkishku sare uga dhacay waa turkishku taa u sameynaya suuriya waa muslim waa la dagaalamaya turkishkii waa kaas yaa masaakiintoodii la dagaalamayo marka meela suuriya muslim hayni mayo adayni dhiibeeda waa muslim marka nin xun oo wadani kasoo jeeda oo iska walaamicna ah kama hadli karo arrimaha madaxweynaha isagaa la doortay isagaa loo doortay inuu xuduudda xidho isagaa meel walba loo doortay ha ka hadlina madaxweynaha arrimihiisa dagaalkana waa la gelayaa turkishkana waxa weeye waa la keenayaa ninkana imaraatiga dadku ilo tababaraya dhac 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 yaa absolute waa heer sare militarigu tababaraya haddana tababarka ugu horeeya caabeen dambu imaraya ee turki waxa leeyahay qoladan ii sheegay imaraatigu tababarka ugu horeeya iyo baabuur iyo baskii markabkoodii baska ugu weynaa ad wuxuu soo gelay habeen dambu maan habeenta ku xiga sacabkana wan tubanda horumarkaynu gaarnay yaa de markaa qolooyinka laha iska nacnacleeyaan iska hadlow inay gre reerka waxaan umaleynayaa reer south soomaaliya qaar baa saakay la hadlayo walaalay haddii maaragtay idinkaa dowlad fiican noqday idinkaa istaberay anagu yiri waa lala qarxiyaa xalay buu yiri waa lala qarxiyey marka waxaan kaa codsanay nabiile idinkuna wada alla indha adaga tolama bisad waa laga abuuray dhiiggooda yaa markii ilaahay dadka abuurayay mayaga bisaaskaa walaala ila indha adaga bisadaa lehe reerka qadaad weynta ee reexa markaa tolow ma iyaga iyo bisada walaala ah isku dhiig ah talo oo dhiiggooda meel laga wada qaaday xawayaanka dee sida xawayaanka ay la hadleene dad dhalay xasuuqeen oo diyaarada ku rusheen buuxu ku leeyahay
dowladnimada kuma kalsooni karto farmaajo. Dowladnimada farmaajo horta kuma kalsoonayso, waa beenaale. Tayagu ma istabaraano saanugu dee sida bari adduunka u yeedhay ee maraakiibtayda iyo waxayga arrimahayga aanu samaystay, iyagu ma istabaraan. Wallaahi iyagii bisadda waa wada dhasheen, maan u malayna isku dhiig weeyaan ciiddooda meelba laga wada qaaday reerkaana xabarkii bisadda. For indhaadeeg dee, indhaadeeg number one adigu soo dara weeyaan, ma fahanteen. Marka absolutaad waa nagu xumahay, warniyo kuguma darsanayo geelaynagama dhexeeyo. Soomaalinimada taad diyaarada igu rushaysay bay ahayd, ba dib isu fiirso dib, bal maskaxaada record garen dhiyo. Malaa waxaa kaa xumaaday yaa jaajiga, bal si fiican u geli jaaj garaysa maskaxda niyo reexamar jaaj garee soo soomaaliya maskaxdeena jaaj garaya walaalayaal. Waxaana ka baray inaad madaxeen iyo maskaxdeena jaaj garaysaan soo soomaaliya. Se betriga loo jaaj garayay, bal maskaxduna waa betri bayna ka noqotee walaalayaal. Maarata jaaj garaysta iniko iga raaliya. Markaad jaaj garaysataan, bal waxay idinka soo baxa bictureka maskaxdu waxyaalo badan bay ka fikirtaa. Filim dhan bay kuu mateshaa maskaxdu waxyaalo badan bay ku xasuus badan bay kugu soo celiso bictirkeediya. Marka saa u duubasa bictureka dhac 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 taanaga maanta nagu jirta diyaaradii na rusheeyey ee dadkayga la xasuuqay, ee dadkayga la dhameeyey, ee Soomaaliland oo dhan la dhameeyey bariga galbeed, tiiba annaga nagu rikoord garaysan. Marsuudnikan basaaska laga abuuray, ilaahay iga saamaxay, basaaska laga abuuray dee ciiddiisa la ciidda lahay ummadda ciid buu ilaahay ka abuuray, oo bisadaa ciid buu ka abuuray. Markaa qoladana ciiddii ugu weyneed buu ka abuuray ee bisadaha. Xeradii basaaska ayaa waxaa laga yaaba malaa'igtuna u yara maaragtay kuwa yara qaldantay. Marka isagoo bisada ciiddeeda de waa ciid wax weye, dadka waxaa trump trump ba laga abuuray, ciid ba ilaahay ka abuuray dadka. Marka ciiddii laga abuuray ba ciidaha kala jira, ciidda bisadaha ahayd reerka South Soomaaliya. Marka ciiddii bisadaha ayaa ku qaraxday imika. Marka yuuno wad ogtiro habeen walba qaraxis baa ka dhaca, habeen walba nabad kuma seexdaan, 200 dollar wax ku qarxiyaan. Nabadgelyad ku caalamaashay reer Soomaaliland uu imikana xuduudda wala soo xiraayna. Imaraatigaasna weyno imanaya dad muslim oo shahaado weeyaan, waxbay nagu kordhayaan. Xaasid laba noqdo reer wadanayna xasaa noqonay iyaku madaxiinu kuba kama tidin sikii reer wadanaya lahaa Soomaaliland. Macaaribi ku yihin Soomaaliland reer wadanay mugti sidana sidii mid reer wadanaya lahaa caynka waxa weeye wadan waxaa ka baxay Carab, waxaa ka baxay Ayuub, waxaa ka baxay Habar Jeclo, waxaa ka baxay Gadbirsi. Dadka o dhan ba ka yaacay, waxay uga yaaceen aqlixumadooda iyo meesha kensadana ciro baa looga wada yaacay, oo kursiga loogu riday miiska electionka loogu riday muuse bixi waa nee weliba naaga gabla yarnaa soo dan uu ka heli jiray odayba mayna socotaan ma arki jirtay waalkii bari rabla mayna socotaan meera saase meel raggeedii bari rabla muxuu khudbaday jiraaryaray wuxuu aa ninka ugu khudbada macaan warbu hadlo. Marka waxa weeye meera saase meel raggeedii tolma isaga waa kii soo saaray bari rabla bis oday kale oday kale ogaadeen aanu malaynu soo saaray ceeda gala ah meera saase meel raggeedii oday ceeda gala bari rabla maya bari rabla wuxuu ka hadli jiray naagta basarida always wuxuu odhan jiray isaga naag madow qabaa la yidhiyo bilan rafle marka naagtiisa naag dheero madow bay ahayd baa la yidhi. Markaa wuxuu odhan jiray naaga cadcad waa basare, naaga cascas waa basare buu odhan jiray bilan rafle. Bilan rafle taasay ahayd ni fiican buu ahaa. Marka waxaynii sheeg weliba maxkamadaana wuxuu odhan jiray xaqa ka hadla beliba hooyaday ninkii uri isku ashkeeyano guriga hooyaday baa yeelatay, ilaa guriga iyadaa lahayd isagu muu lahayn way ka karaysay uu ku dhigay wuxuu dhaana aleh. Markaa bilan rafle xaq u ka hadli jiray markaa yaraa waxaas hooyada wax kuwa dooraacay. Laakiin de bilan rafle oo kale maaha farmaajo mugte, farmaajo xaaraya xaar xaar xaarka uraaya ilaba wajiilaha ah ya reer banaadiri waa kuwa London ku shirayee meelaha ku shirayee baxarona banaadiri state oo caasimada isla waxba caasimada inuu ka kaxeeyo Puntland iyo caasimadii hawiya hawiya laga kaxeeya caasimada waa guraa dheer baa lagu oran lahaa buuq la-aanteeda wadankooda iyaguna isku hagaystaan ma jirtana caasimada haba siiyo maxayn ka galay iyo ugu imanaya. Laakiin walaa reerkii saasay u hadleen madaxweynuhu wuxuu imanayaa hadii ilaahay ka dhigo caawa soo gelaya
tomorrow morning many times after tomorrow dubai buu duulayaa diyaarad waxa loo soo dirayaa special imaraati ah oo sidaa u dhaxle ma fahanteen reer somaliland tashiic kuma raaciyo wallahi bilaa tashiic kuma raaciyo sheekh dubai buu wuxuu soo diray special diyaarada kaarbitka casba maraya diyaarada civilian kuma raaciyo madaxweynuhu taas aanu hortay in sheegayay sida hadda kaarbitka lagu soo dhaweeyay jabuuti kaarbitka lagu soo dhaweeyay labsale maxamed ethiopia halkana somaliland heystada lagu soo dhaweynaya ma fahanteen sheekhyada ka hor maraya baabuurtiisa gaariga loogu furaya limasiinada ahaa wallaahi oo bilaahi talaah ya waa la casbe waxaa loo casbay arrimaheena inaan fulshino seexa waxaa loo casbay dekadena inaanu dekaraysanay waxaa loo casbay milatariga inuu yimaado milatariga waxa ku xiga chiniiska ku xiga ka jabaan baa ku xiga ka ruushkaa ku xiga ka maraykan baa ku xiga intay ka karaysteen imaaraati qoladan dekadooda cid walba anagana waa okay labadiina dowlad waa isku mid jabuutiyana waa walaalo sababta jabuuti kumay cunin kumay dilin kumay xumayn berigii hore waxoogaa yar inagu samaysay laakiin waa we forgive them waa walaalihiin ma fahanteen jabuuti waa the best marka waxa weeye wax kastaba ha hadlaane iska hadlow inay gale maata anay iga saarantahay maanta anay ii shidan tahay waxaan imanaya raage newsyadii aduunka imanaya newska aduunka imanaya dagaalka bbbbba somalilana somalia fighting baa laleeyahay absolute saan uga helay magaceena aduunka laga warinaya markaana magaceena aduunka la saaraya somalilan iyo south somalia somalia iyo somalilan oo kala tegay waqtiga caynka iyo caynka taariikhdaas ingiriiska waqtiga waasina ku darsaday program together kala go-ay waxaa la sameynaya markaa sacabka la tubaya bande bande can wait laysku dhufashadaas laysku dhufanaya xabada can wait wallahi bilahi aamisan waaba sugi kari laayba ya in reer somaliland iyo kamaradii aduunku yimaadaan oo alla ya halkaa ka ordaan qoladii bracadbadeedka halkaa ka ordaan somaliland barcadbadeedkay moodeen yaa siil toogasho yaa siil toogasho barcadbadeed maxay moodeen somaliland ina shidanta mayna ogeyno adduunyadu saa u daawanayso naqaskan ka qabta gabadha ilmaadeerka nahay reer somaliland yaa wallaahi billaahi adduunyada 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 eeganaysa somaliland absolute sa dadku soo kala horeeyeen qaal midba yaa somaliland tohay jirto haddaan somali lahayn ahayn yaanu isku soo khasiisin cadal yaanu odhan wan kelma hallo ayu republic british somaliland ayu republic jabruti somaliland wuu ka baxay oo qoladii shaqoka kuma lihiin waan shaqo kuma lihin kan waxa weeye qolooyinka shishe ya wixii somalilandiya soo galaan walaa wiil kale somalilandiya kunasibso wixii republic somaliland ha hadlaan waxaan jamhuuriyata barakaysan jamhuuriyata somaliland halkana waa jamhuuriyata somaliland ayunbay ka sadan tahay ka sadan tahay jamhuuriyata somaliland alla anaga isgaday anaa isgaday anaa isgaday waa xamar geeya calanka ya jamhuuriyata somaliland kaasna wuu ka baxay uu iga xishooday mayma xishoona de wuu ogeyay meshana jamhuuriyata somaliland tahay muxuu kaga khajilaya halkana waa jamhuuriyata somaliland baan ihi marka hadda ha iska tagaan wixii jamhuuriyata somaliland ahayn madaxweyneena barakeysan muuse bihi cabdi arrimahaasu inoogu maqan yahay arrimihiina waan dhamaysanay dase jamhuuriyata somaliland qofka ay ha soo galo qofkaan ahayna de walaal ila dhaafa weeyaan ila dhaafa